بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلى هاي بام هضلة إن شاء الله نقول شكرا ونعفن وحن ربا أرين كلمان تين أنك هذا الله المركة هرتا إن المحاين هذا أي بليلة ديجيستا وقصة صومالة دولن هاي ستويان برهد إيرا ديجيستون إنجر أبو سنو وليجي حلا
intaas heestaa 5 minute bay qaadatay wa macna ku fadhida heestaasi waxay ku socotaa umada Soomaaliyeed meel kasta joogta ee tahriibta ku dhamaaday mururug iyo meel la degay ban cid la aabeen ku noqoto Soomaalidi waxa horta jirta horta nafta lama kalifo naftaada haddaad kaliftid akhri wala weydiinaya qof walba maantu dhashay oo cala shahaadadii ku jiray ay arsaaqdisa alquran ama adeega ku soo gasho ama jilaca ku soo gasho marka waxa weeye iminka waxa sawirada waan soo qaadan kar waayo lana ma ogolayn inaan soo saarno miidiyaha wala nagu qabsanaya waayo maxaa dhahda waa sawir aad u murugo iyo naxdin badan la weeyaan waxa weeye group Soomaaliya oo laga helay ilaa 7 qof 8 qof laga helay laakiin leeyahay waa 7 qof bihaayeen oo ku xayirnaaday buuraha wadanka Greek oo biyihii ka dhamaadeen oo wixii cuniyin ka dhamaadeen oo nafti ka siixay khleedaha oo biyo yar saa lagu taftifsiinayay qeylinay leena caawiye caawiye waxa weeye maxay raaxdayay dadkaasi kuwii 30-kii de completely isku 30 bay haa intii kale ma garanayn dhinteen in la gaaray ma garan karo laakiin intaas baa ku soo dhawaato la soo gaaray marka ula sheedada anigu marka aan uga jeedo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed tahriib ku dhamaadeen in yar oo xogay soo ilaahay soo badbaadiya soo gashay intii qaarna waa wada maxanada sharci la'aan iyo dhibaato iyo depression iyo balaaya ku wada furan in yaro ilaahay u sahlay mooyaane intii kale wada maxadahday weli may ka kifaaxin marka waxa weeye message khalada isu diraysaan message-ka qofka waddankii jooga lagu soo diro ee lagu dhahdo Yurub baasan noqotay iyo Mareykanka saan noqotay iyo tahriib baasan lagu noqday walaalayaal oo bal inta isdaba qabto oo sorry telefoonka bitrigiisa gaara dhacsan isira daba qabto oo naftina haligina hadaas leedahay soo bax dariiqooyin wanaagsan oo ammaan leh oo naftina aanay dhibaynin soo raaca Liibiya lagu dhamaaday badeediba lagu dhamaaday Gareegsana lagu noqday meel kasta saasa lagu noqday iminka sawirka wallahi hadaan soo saar la argagaxbay noqon lahay sawirka adduunka oo dhan ku dhacay laakiin lama ogola YouTube-ka in aanu waan soo geliyo aan meel kale ka soo qaato waa lagu qafsanayaa laakiin sawirka la idinka soo hor dhacay hore halka ku soo dhijiyay oo group-kii oo maxana group dad sawirka kala for example la idinku soo dhijiyay marka waxa weeye naftina walaalayaal oo halaagina qof walba naftaada ka mas'uula akhro waa lagu qafsanay naftan aad dirqisay aad qarqisay aad badda ku riday aad halaagtay ee aad gubtay waa lagu weydiinaya dadkan lacagayooga la soo gurguuranaya indii la imanaya half of them waxa weeye waa maxaan dhahdaa waxay ku soo qahleen maxaan dhahdaa khiyaamo iyo maxaan dhahdaa amaah loan la yiraahdo iyo wax la isku soo jacbriyo been lagu soo qaatay iyo half of them lacagtoodu waa been ba idin la imaada lacag been iyo xaaraan lagu soo qaatay ba idin la imaadaan oo idin ku faanaan reality markaad joogto Yurubtan waa adag tahay nolosheeda qofka yiraahda lacag baan ka helayna been buu sheegay waa qof qiyaamo iyo lacag xanuun iyo wax aan la garanayn sheegta waxay sheegtaan Soomaalida halka jirta xanuun waali ah xanuuno kala daran bay sheegtaan si lacag ay ku helaan qaar baa maxaa wax istaba mariya marka lacagayaga halka ay ka heleen bay inin la imanayaan marka sayidin ku faanayaan war meesha waxa miyaaliin ilaahay ka baqa oo naftiin ha halaagina oo meeshiina jooga oo halka ilaahaydu ku abuuray iimaansada oo ilaahay ka baryay inuu ilaahay arsaaq xeer qabaydin siiyo waan ogahay Soomaaliya qayba Soomaalida wadamada waxaana qayba ka mid inay dagaalo ka jiraan waan ogahay markaa waxa way kuwa aan dagaalo ka jirin iyo kuwa dagaalada ka jiraanba wixiiba way soo wada qaxeen iimaansada meeshiina dadkan soo tahriibaya waa dad lacag leh waa dad lacagtoodii intii soo xaalufiyeen soo qaatay jidka ku soo maray hadhowtana ku baabaaya ku silcaya meesha
iminka yurub waxaa ka dhacay abaara ka dhacay roobkiiba ku yaraaday waxaa laga yaabaa in afrika dib la isugu soo noqdo macal yurubiyaanku afrika inagu qabsadaan inagu soo noqdaan way waqtiba imanaysa yurubiyaanku dib ugu soo noqonaya afrika oo la isku qabsanayabaa jirta hooy nin walba intaanu nin gaalo caadi waddankaaga kugu qabsanin ku negow oo ku dheganow oo meeshaad joogtid ilaahay ku bari oo wax qabsada oo beera fasha oo wuxuun samaysta oo dhulkiinu biyuu leeyahay biyo qota wuxuun baa ka helaysaani ani intaasiga waana dadka soo tahriibayo ha soo tahriibina taasa anigu ma soo gelin karo laakiin meelo kale waa ka arki kartaan baa laga yaabaa inta haddaa kuwaana qaadanaysa kuma waana qaadanaysa kule laakiin inta laydin wacdiya waa laydin wacdiyaya please ha soo tahriibina dhibaato ha isgelina intaasaan kaga baxayaa waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen dee macasalaama.